wafdigu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland halkaas oo ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa saaka soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa waxa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ku soo dhaweeyay xildhibaano maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhaweyn kadib waxay warbixin ka siiyeen howlaha ka socda gobolka iyo degmada Gaalkacyo. waxaan halkan maanta ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi ballaaran la socday. waxaan leenahay soo dhawaada magaaladu waa nabad weeye weydin baahnayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dowladda Galmudug ay ku soo laalaabatay Gaalkacyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. wixii kale oo waraa waxaan u maleynayaa meel bay leedahay madaxweyne ku soo dhawow Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdiga ballaaran hogaaminayo oo kamid yahay wasiirka amniga iyo dhammaan inta kale oo la socota soo dhaweynta waxaan la qabaa maamulka degmada. sharaf weyn bay noo tahay inaan saaka ku soo dhaweyno madaxweynaha deegaankeenan oo aan ka markaysaa umaayahan howlo shaqo uga maqnaa. mudane madaxweyne soo dhawow dadkaaga iyo shacbigaaga iyo deegaankaaga culimadaada guurtidaada waatana waa lagu heeloon yahay. waxaan rajaynayaa wax allaale wixii inta ka baxsan howlo shaqaana meelaheeda inay yeelan doonto. waxaan rabaa si gaar ah inaan u salaamo odayaasha deegaanka oo nabadgelyada nagala shaqeynaya. insha Allah wixii arrimaha kalena gadaal baan ka wada hadli doonaa. mudane madaxweyne soo dhawaad. madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in khilaafkii u dhaxeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada laga gaaray isfaham iyo isku soo dhawaansho kadib shir ay ku yeesheen caasimadda Puntland ee Garowe, isagoona intaasi ku daray in qodobada dhiman dhawaan si hoose loo xallin doono. aad iyo aad baan maaragtay uga mahadcelinayaa idinka mahadcelinayaa dhammaantiin gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo inta kale oo saraakiil oo joogta iyo wafdigaygaba. waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay gabdhaha calanka wada huwan oo halka jooga yaryarka ilaahay khayr ha siiyo. ciddii damacda inay ku cayaarto dadka saas u diyaarka ah ilaahay baa ka jaasaynaya. mudanayaal marwooyin dhammaantiin waad salaamantihiin. annagu waxaan ka nimid shirkii Garowe oo muddo 5 bari aan soo joognay. shirkaas shir khayr qabo ahaa waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. annaguna kulley qolyahayagii maamulada oo xoogaa dowladda xillitu ka dhaxaysana waxaan maaragtay kulley iclaaminay xabad joojino waa hawshu waa xabaddii waa la joojiyey. wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa. wixii annaga dhexdeenna Galmudug aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay saaka in halkan joogo. hawaduna aad bay u fiican tahay. ilaahay madar iyo khayr iyo barwaaqo hana siiyo. hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli uu jiray khilaaf u dhaxeeyay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taas oo sababtay in dowlad goboleedyadu ay joojiyaan wada shaqayntii kala dhaxaysa dowladda dhexe. Saadaq Saciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.